Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The man who is Islami, one life member is Melo Bajoktan. And you see that I had to go to Sweden. Inshallah, we have to go to Malmo. And we have to go to Malmo. And we have to go to Malmo. We have to go to Malmo. And we have to go to Malmo. And we have to go to Sweden. And we have to go to Sweden. And we have to update aha. We have to go to Malaysia. We have to go to Malmo. We have to go to Malmo. ku soo bandhigi doonaa marka hadda waan idin salaamaynaa waxaan ila socda Cali Ragaani oo igu soo dhigay asagana Sweden soo dhawaada soo dhawaa Sayid ku soo dhawaa Sweden safar dheer aan galayna maanta insha Allah waqti dheer lix saacadood oo gaari aan qaadanayna marka insha Allah soo dhawaada lin shopping wixii diyaar ku ah iyo maanta nota assalaamu alaykum marka kulli safar dheer baa soo gaaray ragga insha Allah waan idin soo salaamayay hadii la idmo reer Sweden waan idin la joogaa magaalada dadkii idin jooga insha Allah waad igu soo xiri kartaan خير بدن بعدين السلام عليكم